ويران أفرتن روح أيها الحقيقية إنه كودنتين دلك كينيا كدمركي وبيحران كدومي قلبات كدلك عصي صباح نمدي هراء مانتا حل روب حوقنا يكدا أيان قبل كجيس كأفريكا أو صوماليا يكجرتو بيحران ككيجابي وكويا لا قبل كريفت فالي دلك كينيا أيها كرارد الجبسدي كدمركي بيحد ضعفه كسو رقمدين كواس وكذا شيء روب مهيجانا أو معلم كدا أي دلك عصي كينيا roobabka iyo fatahaadaha Kenya ayaa jiray wadooyin waaweyn iyadoo xitaa uu saameyn ku yeeshay garoonka diyaaradaha dalkaasi Kenya Jomo Kenyatta oo ah isha ugu ballaaran ee dawladda Kenya uu ka soo galo dhaqaalaha. Qasaaraha fatahaadaha Kenya ayaa hadda gaartay ilaa 100 ruux oo dhimasho ah iyadoo in ka badan 200,000 oo qofna ay ku guryo waayeen waxaana dawladdu ay xirtay iskuulada. Waxaa la la'yahay hadda 23 ruux kadib markii doonay saarnaayeen kula rugmatay webiga Tana oo asna qaraar jabsaday roobabka awgeed. Madaxweynaha dalkaasi Kenya William Ruto ayaa ku amray hay'adaha gurmadka qaranka in ay bixiyaan dadaal kasta oo muwaadiniinta lagu caawinayo isla markaana dhul ay degaan lagu siiyo kuwa guryo la'aanta ay ku dhacday. Kenya, Soomaaliya iyo Tanzania ayaa ugu daran meelaha roobabka ay saameynta ku yeesheen dadka iyadoo Ethiopia hadda uu ka curtay waxaana urur goboleedka IGAD uu ka digay in fatahaadahan ay sababaan qasaaro fara badan dawladahan ayaana ku jira diyaar garowga dhibaatada laga digay. Aadan Calam TV-ga Shabeelle, Muqdisho. Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4,000 oo kanaal iyo 100 daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.